لا أدي أدب وفر حسنها وفرصة أدب ونقصن ويسين وسرد وحب رشد وأنا وغم هذا علنا شمس محاشي وهوي أمول أخ وحاي دلنت هاي مدلب مالين أه ما أنت وحا أي نصيب ويلتي إني كم النقطة أردد سيد رسمي أه ugu furmay imtixaanka ama galaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare waxa imtixaankeeda lagu keenay halkan oo ah isbitaal Kalkaal oo ay dhawaan ku umushay si uusan u dhaafin mana ahayn wax ay filanaysay balse dadaal dheer oo ay sameeyeen maamulka iskuulka Al-Aqsa oo ah midka ay dhiganeysay ee wasaaradda waxbarashada oo u fududeysay ayaa suurtagal ka dhigtay inay maanta ka qayb noqoto ardada u fadhiisatay examka shahaadiga dugsiga sare waxayna inoo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inaysan ka harin dhigeedii ay isku galaaska ahaayeen. Adee maanta labeeyo. Waxaa la yeeyay cunugii aan dhalinaa wuxuu ku jiraa koomo insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo. Walaal aan qof oo patient ah ilaa adee isbuuc camal. Codsiga maxaa la yeeyay waxaa gudbiyay maamulka iskuulka. maxaa la ka bacdina wasaaradda waxbarashada waxa la sheegay intii ugu imaaneyso arintan ayaa waxay dhiirigelin iyo baraarujin u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee la midka ah Shamsa isla markaana imtixaanka ugu hari lahaa inay umul yihiin walaal waxaan ugu baaqi lahaa inay maxaa la yeeyay dadka oo ay jaaniskaan oo kaleeto inay ka faa'iideystaan oo ay wixii dhibaato ay dawladdu u gudbisataan sida waxa lagu qabto walaahi rajada ilaahay lagama quusto anoo ilaahay ka rajaynayo waana lay Dr. Saaliya oo kamid ah dhaqaatiirta isbitaal Kalkaal ayaa waxa ay ka warbixisay daryeelka ay siiyeen hooyadan bukaankan aad arkeysiin waxa la yiraahdaa Shamsa Maxamed Haashi ee isbitaalku wuxuu ku xornayd in muddo ah markii hooyada uurka leh ee soo yeelatay ilaa hadda alhamdulillah wax dib meesha la kulmin hooyada markay noo imaaneysay waxay dareemaysay nabar fool ayaa heesay markaa weysateenay waxaa u sheegnay hooyada inay fool tahay sidaas darteed markaa alhamdulillah way dhashay hooyadii wiil ayay dhashay wax dib meesha la kulmin xaaladeedu way caafimaad qabtaa kaliya waxa ay ka fakaraysay intaa waxay imtixaanka sidoo ku gal lahayd alhamdulillah waana loo fududeeyay oo dawladda imtixaanka inay gasho u fududeysay Shamsa hadda cunug ay umushay waa wiil sida ay inoo sheegtay waxa uu ku jiraa koome waxa uuna dhalan yahay muddo laba maalina sidaas oo ay tahay iyadoo ah hooyo ay intaas oo dhib ay haystaan haddana kama hor istaagin in maanta ay u fariisato imtixaankeeda shahaadiga waxa ayna madaxda dawladda Soomaaliya ka codsatay inay siiyaan minxooyin waxbarasho oo heer jaamacadeeda si ay ugu dhabayso hamigeeda waxbarasho Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV